بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سعود وادا مركلة كورس كني كورساب سنة أكاديميك رايتنكا قارهان عشر كمان تاعين وديانا إنه ونقول يا عشر كيف فرصناها ترجمتها كورساب سنة سيدا قفكو وقود ترجمان كرا سقو أصومالي استعمالية إنه إنجليش وترجمته أو محامك هذاي نستعماله أوكي هرا ayaan sheegay waxaan aaminsanahay ama ay tahayba in qofka af Soomaali fiican yaqaan oo af Soomaali fiican qori karaa uu qori karo ama uu sameysan karo English hadii uu yaqaano basic English uu ku kala saari karo khaladaadka basic ah iyo saxda aan sida daraadeed aan waxa aad arki kartaa wax badan qof aan maxaan ku wadaa soo dhiga text message ama Facebook soo dhigaya qoraal English ah taa macnaheedu ma aha qofkaasi inuu ingiriisida ku yahay ama ingiriisida ku yahay xariif weyn hase yeeshee waxa dhacdaa wax badan in qofkaasi uu magaraysaa haduu doono farsamada tan oo kale isticmaalo qof sameysan kartaa email baad qoran kartaa report baad qoran kartaa waxaad qori kartaa facebook post text message iyo wixii la halmaala maxaan ku hadaa la soco oo insha Allah ka faa'iideysi waan 10 kan tusaale ahaan waxyaabaha aynu practical-ka maanta ku qaadan doono waxaa ka mid ah waxaa ka mid noqonaya inaynu isticmaalo text messages oo aynu sambalo ama example ku soo qaadano sidoo kale Facebook posts-ka sidaan hore u sheegay aynu Facebook-ka laftarkiisa ku lagu qori lahaa ama xalayaaba lagu qoro aynu example ku soo qaadano email-o business ah ama email business ah intaynu dirro oo aynu maxaa ku hadaayay isagoo Soomaali ah intaynu tarjumo English u rogno iyo paragraph ma hal paragraph wax ka badan ma sameyn karo oo English aynu ku tarjumayno isagoo oo Soomaali ah intaynu qoradaadna English aynu ku tarjumayno paragraph kaas oo report oo kale ah waayay waxa jira binary translator aan online ah oo free ah oo ku bedelaya maxaa ku hadaa Soomaaligaaga English kaaga dhigaya oo waliba aad u wanaagsan waxa kamid ah kan iminka in hor yaala address-kiisu halkan ayuu ku qoran yahay idin spelling maayo waad garan kartaan waadna heli kartaan saasuna u eegayay sidoo oo kale khaanadan ayuu ku siinaya halkan ayaad dhigaysaa text-kaaga original-ka ah Soomaaliga ah waxaad leedahay translate baqad ku dhufato halkan ayuu ku soo dhigayaa isaguna jawaabtii oo ingiriisi ah in ka gudubno waxa loo taqaanaan Google Translate-ka Google Translate-ku waa waxa weeyaan waa machine aad u xoogan oo runtii aad iyo aad loo isticmaalo halkan ayaad dhigaysaa text-kaaga sida caadiga ah halkan ayuu ku soo dhigayaa iyadoo Soomaali ah laakiin waxa ka horreysa marka ugu horreysa inaad doorato inaad ka dhigto Somali to English option ka inaad qaadato oo intaad Soomaaliga soo dhigto English to ay noqoto tiidi lagu tarjumayay sidoo kale waxa kamid ah kan oo number 3 ga ah oo saddexaad ee su'aalaha saddexaad ah oo la mid isagana address-kiisu waa kan sida same barbo sidoo kale ayaa loo isticmaalaya hase yeeshee waa inaad ku dadaashaa isna inaad Somali to English ka dhigto oo si uu kugu tarjumo waayay aniga favorite-kayga run ahaantii marka aan u baahdo hadaan isticmaalo ama aan kula talin lahaa waa kan insha Allah waxaan eegi doonaa tusaalayaal waxaan eegi doonaa tusaalayaashii oo markan si practical ah aynu u sameyn doono waxaan ka mid ah tusaalaha ugu horeeya aynu eegayno waxaan noqonayaa inaynu isticmaalo text message aynu soo qaadno textkaas oo tusaale ahaan noqonaya kii saahan text message halkan ku yaala gabadh baa waxay tiri Faadumo oo walaasha waa gabadh walaasha ah oo Faadumo la yahdo waxay ku tiri waxaan taaganahay isgoyska ka soo horjeeda Safari Hotel baan taaganahay waxay saacadu maraysaa labadii galabnimo ay saacadu maraysaa waxaa la gaaray waqtigii xafladda la bilaabayay fadlan soo dhaqso si aad ii qaado gaaribaad oo taadigu Faadumo waxay doonaysaa inaad qaado oo aad ku qaado gaarigaaga si ay xafladda uga qayb gasho sida daraadeed text message nooca ku saabsan saas oo kale ayaa la qorayaa waayay text message-kii waxaanu soo qaadanaynaa waa kan isagoo af Soomaali ah tan intan imka akhriyeynay waan copy gareeyay waxaan geynayaa website-ka oo aan translation-kii markaa aan sameyn doono
وكان هلكان ايام بوست ليهي رايت كليك بوست وان بوست كري فرنتي سو صومالي ان كسو قرتي انجلش من دوني انا يغو نقطو اوكي 2 سكندز غودود سي ادا قيسان او ترجمي و هو كدغاي I'm standing at the intersection opposite the Safari Hotel. Bantaganahay, it's 2 o'clock in the afternoon. Walabadi Gabino Galabrimo, it's time for the ceremony to begin. Wahili, I have to be able to say, please hurry up to pick me up. Okay, Lobosoro, so Siad I Kato. Halkakan, Hakan Hose, Hayala, Yedi or of Somalia, of Somalia, and a translator who knows me. In Bahamka, either of Somalia with Tasaya, Wahantagan, he is Kiso, Chera Safari, while Lavadi Dorima, and Wahanadi, Taydi Hatat Hasosato, Teleske Hankuri, Wahisa Adu Marisa, Lavadi Galabino Banadanu, Wahisa Adu Marisa, Lavadi Galabino. Way, Sagunum Huri, Saga Isame, while Lavadi Dorima will do. Okay, what the far? Wahala Choga, what he have led that Labila Vilaha, Aduna Wahanadi. waxa la gaaray waqtigii xaflada la bilaabayay isaguna wuxuu yiri waxa la jooga waqtigii xaflada la bilaabi lahaa fadlan dhaqso halka dhaqso u soo qaado halka soo qaltay intaas khaladkaas waa iska daween karta hase yeeshee maadaama Englishteedu sax tahay adigu tarjumaad English ayuu jeeday please hurry to pick me up warka tusaalahaasi waa tusaale aad iyo aad sax u ah way an example labaad baan isticmaali doonaa aan banaysto aanay halka kan an example ka labaad waxa weeye tusaale ahaan waxaan niri an waxa weeyaan waa facebook post ka aan noo aan isticmaalno qof baa wuxuu doonayaa inuu facebook ga hambalyo aan uga diro aanay Soomaaliland oo dhan tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee sida amniga ah ku dhamaatay waaye doorashadii baarlamaanka ee isku sidkareed iyo golaha wakiilada ee golaha deegaanka oo uu qofkan hambalyeynayo hambalyada waxaan dhigayaa Facebook-ga wax badan baad aragtaa dad Facebook-ga ku soo qora sidan okay dadku badankoodu English-ta si caadi ah ay qortaan hadii se aan adigu qoran karayn ama qofkii ay ka yara qaldanto halka kan ayuu isticmaalayaa sidan ayuu isu kabayaa okay sidoo kale wuxuu yiri paragraph labaad sidoo kale waxan hambalyo u dirayaa xil dhibaanada ku guuleystay golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka okay example kana aynu eegno wada eegno sida uu inoogu turjumo isaga oo intiisaasa waayay aan soo qaato wa soo copy garaystay tagskii halkan yaala okay right click copy waxaan sameynayaa markana inaan soo dhaxdhigo translator kaygi baan imi post baan idhi post markaan idhi ugu soo dhigay labada paragraph translate baan idhi 1 2 3 seconds wax ka yar ayuu ku soo dhigay waxaan ku raadahay jawaabtii waayay aynu eegno hadaba sida uu jawaabtii halkan noo soo dhigay sida uu u turjumay ama turjumadiisa aynu eegno iyo quality-geeda ah waxay congratulations to all people of Somaliland on the peaceful conclusion of the parliamentary and local council elections well good inta waan aqbalay anigu I would also like to congratulate the successful members of the parliament and local councils intana waan aqbalay english taas waa english la fahmi karo oo standard-koodu fiican yahay oo okay qofka loo diraana oo inta lagu dira ama facebook gaad inta soo dhigto qofka u dirtaa oo okay baye waana english caadi ah waayay aynu eegno soomaaligiisa hadda soomaaligi xitaa iga sii saxaya oo sidana sheegnaa oo sii turjumaya waxaan hambalyo u dirayaan dhamaan shacabiga Soomaaliland buuxa sida nabadgelyada ah ee ay ku soo dhamaatay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka inta hadda eegto waxaad mudan in iga Soomaali fiican yahay ba isagu waayay waxa kale oo aan jeclahay buu yiri jeclahay inaan hambalyeeyo xil dhibaanada iyo golayaasha deegaanka iyo ee guuleystay xil dhibaanada golayaasha deegaanka ee guuleystay waxa weeye sidoo kale waa iska okay aad iyo aad bay markaa ay u saxan tahay okay
aynu ku noqono marka example-adeenii kale ee aynu sii wadanay waxa tusaale iyana kale oo meesha ku jira noqonaya tusaale ahaan tusaalaha saddexaad waxaan ku soo qaadanaynaa qof baa wuxuu dalbaday waa email email buu diraya qofkaasi wuxuu dalbanayaa waa qof businessman ah ama business woman waxaa la dalbanayaa oo laga warbixinaya emailkani waxa weeyaan waa cabasho waxaa loo dirayaa qofkii dalabka loo diray markii hore ayaa lagu celinayaa waxa la leeyahay dalabkii waxaad noo soo ka dalbanay maydaan soo dirin waxkaad soo dirteen aynu akhrino isagoo soomaaliya wuxuu yidhi dalabkii hore ee aad soo dirteen waa laga rogay markabkii waayo markabkii baa laga rogay kowde oo waxay taallaa dekedda okay dekedda berbera ayay taallaa waa ka soo qaad hase yeeshee marka waa la furay containerkii waa la furay dekedda uu yaallaa wey macnaheedu hase yeeshee laakiin dharkii ciyaalka ee aanu kaa dalbannay wuxuu isugu jiray dhar wiilal iyo hablaba leh laakiin dharkan aad keenteen waa dharkii wiilasha oo keliya oo weliba 10 jir iyo wixii ka weyn uun ah sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo celiso lacagtii aan kuu soo diray ama aad ii soo dirto dharkii aan kaa dalbaday oo sax ah waayahay waa caddahay af soomaali ahaan message-ku hase yeeshee bal english ahaan siduu inooga dhigo aynu iyana wada eegno waayahay halkan ayaan tegay waan koobi garayay tagskosidiisiya koobi baan ku qaatay waxaan geynayaa halkii translatorkaygu ahaa translatorkaygu waa kan waayahay waan soo dhigay 1 minute right click post baan idhi waan dhigay soma translate baan leeyahay uu wadaa 1 2 3 2 seconds gudahood waa kana isagoo dhammaystiray waayahay muxuu ku turjumay wuxuu yidhi the previous order you sent has been overturned kelmadda ay calaamadeh waa khalad halkaa uu igahe khalday wixii overturned the previous order you sent has been overturned on the ship okay macnihii baa ka isbedelay direct translation buu sameeyey an is at port dekedan uu yaalaa wey however laakiin the children's clothing we ordered from you was for boys and girls but the clothes you brought are only for boys 10 years of age and older waayahay so I ask you to return the money I sent you or send me the correct clothes I ordered from you intaas oo dhan waa sax laga reebo kelmadda ugu horeysa ee ah marka laga reebo kelmadda ugu horeysa ee ah overturned taas marka laga reebo overturned the ship okay taa hadda waan daweynayaa qaabkee baan u daweynaynaa farsamada wax loo soomaaliga gabad ku noqonaysaa markaad fahmi weydo ingiriistii soomaaliga ka dalabkii hore aad soo dirteen waa laga rogay laga rogitaankaasuu diiday waa laga rogay waxaan ka dhigayaa waa laga dejiyey oo isku macno yihiin waa laga dejiyey markabkii baan idhi dabeedna bal hadda wuxuu ka dhigaa inuu agna translate baan idhi waayahay translatekii buu geliyey waa kan uu translate gareeyey wuxuu yidhi your previous order was unloaded yes iminkuu sahay unload kelmadda uu isticmaalay was unloaded from the ship iminkay macnuhu uu sax yahay oo ay isku fadhidaa haddaynu mid iyo 1 by 1 usoo qaadano run ahaantii ka dhammaan mayno sidaa daraaddeed waxaynu kusoo koobaynaa tusaalayaasheennii halkaas tusaalaha ugu dambeeya waxaynu eegaynaa cumar halkan ayaan kusoo diyaariyay iyadoo oo wada diyaarsan tusaalaha ugu dambeeya wuxuu noqonayaa nin la yidhaahdo cumar tusaale ahaan wuxuu noqday qofkii ugu sarreeyey uguna akhlaaqda wanaagsanaa ardaydii ka qalin jabisay ama ka baxday dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa waayahay full stop cumar waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoys danyar ah cumar wuxuu ka baxay dugsiga sare ee biyo dhacay halkaa hyphen baan isticmaalay hyphen waan soo baranay biyo dhacay full stop cumar wuxuu degan yahay xaafadda daami
تاسو وقوي قلبي ده كانوا حن استعماله هاي فن كله وحاسكون حشرة يعني بتشوش إسكان صبرناي يو يرن خيرة أجنو وقوي قلبي كذا بيجن مسجد شامع هرجيسة سيدا أي دابع ضي وريفرنس كمان كان جلنا وسردح برشطه وسردح برشطه وركاشكتي عم روح نقضينا كيوس الرئي حكاسون الدقيه وقها عم روح هالكاس كوسو برتاي أو يدكسي أو كوسو برتاي ما دوين كلا دوين سيدا كلام كمان استعمالي سببتها حسابتها أي صبرتي وصبرتي عربية والليسكي كلامك إيه فرانسيسكا إيوه أنتي حكاس أي نوع شيء عمر به وحول دنتي سجا أو قشرة قشرة كهيف من استعمالي المركب نحن يرى دوسينا ما نسوي أجينا ندوبي أجينا سيدا أي سومالي قال لفت كيسة أي فإذا وقت هاي المركب الله استعماله يبانشوشن ماركسكا إسلام مركانا أي إسكوميدي هن إنجليش تيا سومالي أوكي سو قشرة قشرة كهيف من بين قلني قشرة هل كان استعماله يحلى هذا الله يقعنا نحن كل هذا أي سمي كلام بكرس سنتينس كي يمدي دينين الكاتشرة حسي إيش وح عمر سو كريسي هو يدي الله يلا هذا حاو كابيتالوية حسين سيدا أو ضابعي ورجيس كدوان وياه فول ستوب حاو حسين وحي هيد هايو دلال بدن تاسو برتاي إنن كده سيدا لو دلالو ده استيلو حن استعمالنا سمي كلام كله إسلام أركانا سبب تاي إنه قاله قال أنت كوباد امتحانك شهادة دوكس قصرة هرقيسة وهي شكرا بسج كاير أنا أبو الرأي امتحانك فيكشن كا وحويا وإنه ترجمي ناسوكي وحينو قلني ترانسليتر كيني سيدا أكرد غاي بالهداي مثل وضا أغنو هل كان يكسو قريب وهي ترانسليتر كيني وكرا وحكرد غاي أما أو يلي عمر became the highest and most well-behaved. Well-behaved high school graduate in Hargeisa. Full stop. Omar is a young boy, from a poor family. He dropped into Sandide, Birdai High School. Birdai High School. لكن هدي عاد جلسو وحققت الانتباه. وحققت الانتباه أن بيرد على هاي سكول وحققت غيا he graduated وحققت غيا وخص حياة وهاي لكن بمرقها وين تكون غطاتي original كهيد ولا original كسب بدشة original كم كسب بدشة أيو تن translation كنا سو كوب بدليا عمر ليفس in دام neighborhood northwest كحكتا of the university of Hargeisa translator كأنه ما يقانا مسي جامعة جامعة عندهم مغلوبة جامعة بكرية هل كان مكوات قبنا يسا وحده أبتل كأكادي إن هذا رو ده بدنا صح يسا translator كأنه كاس وكوي رفش المي university of Hargeisa أيولي مركب وحده هذا هاي أدوغو مركب هذا إنجليش هان صح يسا وحده هذا هاي northwest of Hargeisa جامع Hargeisa جامع mosque أو ما Hargeisa main mosque بعد أنت هذا إسكا صحيح. سيدا لو داش داش إياه وسيداس. وداخل إسا هالكو قلطي مركي ودقرن إسا. طبعاً أديك إياه صحانية. According to the Ministry of Education إنتاس نواو صح. مركا وحو قلطي درابل تاس أو كلمة دي هايد كبا حايدي. أيو كان لغاية درابل ومعنه هو إسبدل إياه. وكا ودك قابان إسا أديك إياه عند قلن إياه. سيدا أو كلا University هالكي جامعي أما مسي جامعي وحو كان لغاية University of Hargeisa. مركا تها ودك قابان إسا إساقنا وحد كده جيسا أوف هرجيسا جامي موسكي أديك أمريكا عشان هي تهدي because أديك هو basic English واتقانا وحاجنا أديك أيام أمريكا سكرين سبع سنين أوكي عمر studied وحبرتي various subjects such as وحني هل كان دوني أنا highlight كريا وحوي إن أوكي such as بيوري maths Arabic English and French punctuation هذا سوي نو سمعي حصي أشاء وحنو جديد إنه نو سمعيه and محمد هذا حلو نشري كلامك مرة كقار and وحو punctuation هذا قار بكبر ضياء بقاعدوا ينعد آذو قوار حيسو حق punctuation إس كان ولو بعيه وياه عمرس father dead when he was a year old وصح إنت هسنا however لكن س
Umar was raised waxa soo korisay by his mother hooyadii kama Hawa Hussein halka aad u doono barakad baad digi lahayd Hawa Hussein okay akamadan marka bananaanka ay ka maraysa Hawa Hussein according to Dawan 2021 way sida Dawan qortay majarrada Dawan sida ay qortay Hawa Hussein hooyadiisa ayaa soo korisay marka barakad ka aad u doonto waxaan saadi karnaa sidaas aad ku diinaysaa okay Hawa Hussein hadaba was a hard working hooyo waxay dadaal badan hard working mother who taught her son inankeeda waxay bartay how to work hard sida loogu dadaalo halkaas imi kulan buu noqday and won first place in the Hargeisa second Hargeisa secondary school certificated examination certificated kan adiga dadan to dhig gasho certificate ka dhigo imtixaanka shahaadiga ah ee Hargeisa ayuu markaas buu noqday aan halkaas waxaanu markaa ku soo gabagabeynaynaa English tan tusaalayaasha aynu soo qaadanay dhamaantood waxaanu leenahay waa tusaalayaal valid ah oo exemplary ah ma aha wax jira laakiin waa fiction hase yeeshee waxaan tusaysaa in translatorku uu yahay strong oo uu maxaan ku raadayay ku turjumi karo haday tahay paragraph haday tahay text message haddii ay tahay Facebook post iyo wixii la halmaada sida daraadeed waxa weeyaan isticmaal wanaagsan فهمنا أكسن برشون أكسن عادي عطباني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته